السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان walaalaha ku xiran channelkan ogaalka dunida waxaan idin soo gudbin doonaa insha Allah ta'ala mawduucan oo ciwaankiisu yahay ma doonaysaa oo ma danaynaysaa inaad noqoto qof ay dadku jecel yihiin haddii jawaabtaadu tahay ha iga dheeraan oo ila soco halkan waxaan kugu soo gudbinayaa talooyin cajiib ah oo ka dhigaya qof la jecel yahay haddaba barnaamijku waa kan ka bogasho haboon. waxaa jira dad ku raaxaysanaya nafsadaadu sareysa oo aad moodo inay haystaan magnad ay dadka kale ku soo jiitaan. waxaad arkaysaa dadka oo markasta ag jooga, dadka oo la fadhiya, dadka oo jecel inay la sheekaystaan. qofkaasi wuxuu soo jiidanayaa dadka gaararkiisa ah si ay ula fariistaan, hadalladiisa u dhageystaan, u ixtiraamaan. dabcan qof waliba wuxuu jecel yahay inuu qofkaasoo kala noqdo, midkaasi oo dadka ku dhex jira lana sheekaysta ahna mid la falgala mar waliba. waxaa jira dad dabiici ahaan la iskaga jecel yahay, balse taa macnaheedu maahan inaad qofkaasi sidiisoo kale aadan noqon karin. maadaama maanta aqoontu hormartay, waxyaabo badan ayaa noqday kuwo la isbari karo. haddaba waa inaad qaabdhaqankaada xun joojisaa. gogoldhigga ugu horreeya ee mawduucan taladan kuu soo gudbinaya waxay tahay dadka jeclow si ay iyaguna kuu jeclaadaan. qaacido ayaa odhanaysa wixii aad gasho ayaa lagu gudaa. haddaba waxaan kugu leeyahay ula dhaqan dadka sida aad jeceshahay inay kuula dhaqmaan. haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa 10 qodob oo kaa yeelaysa qof ay dadku jecel yihiin. qodobka koowaad, eeg indhaha qofka aad la hadlayso, hana ka jeesan. badanaa dadku waxay dareemaan inaad muhiimad siinayso oo aad danaynayso arrimahooda markaad si toosa u eegayso labadooda indhood, balse markaad araggaaga ka leexiso xitaa ha ahaato dhowr ilbiriqsi, waxay dareemayaan waxyaabaha ay kugu oranayaan ama ay kugula hadlayaan inaadan danaynaynin. oo waxaa laga yaabaa inaad tahay qof xishood badan oo dadka indhahooda eegi karin. sax way jirtaa soo maahan arrintaa? hagaag, haddaba tijaabadan samee. isku day inaad soo saarto oo ogaato midabka indhaha qofka kula sheekaysanaya ama kula hadlaya, weliba adigoo si toosa indhihiisa u eegaya. run ahaantii waxaad arki doontaa adigoo is-ogeyn inaad si toosa qofkaasi indhihiisa u eegtay, isla markaana qofkaasi aad ayuu ugu raaxaysanayaa inaad si toosa u eegayso markuu kula hadlayo, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa inaad danaynayso. qodobka labaad, dhegayso quluubta iyo qalbiyada dadka kale wax ka badan inta aad dhegaysanayso hadalkooda. haddii midkood kuu soo wariyo ama uu kuu sheego qiso murugo leh oo isaga ku dhacday, isku day inaad u jawaabto adiga oo muujinaya dareenka qofkaasi haysto oo kale. haddii aad kala qayb qaadato qofkaasi dareenka xanuunka leh ee uu dareemayo, waxay keenaysaa inay wanaagsanaato mucaamalada qofkaasi kaala dhaxaysa, oo mar walibana wuxuu kula wadaagi doonaa waxyaabaha ku soo kordha. iskana ilaali ha ku xeel dheeraan, maxaa yeelay weji beddelidda la iska dhigdhigo laga yaabay inay ka turjunto jees ama yaraysi. qodobka saddexaad, dhoolla cadday adiga oon iska lifaynin. dadku waxay jecel yihiin dad kale wejiyada furfuran ee bashaashka ah, maxaa yeelay deganaan iyo xasilooni ayay dareemayaan. waadna og tahay inay macruuf iyo wanaag tahay walaalkaaga oo wejigaaga aad u furto. haddaba ahaw mid mar waliba dhoolla caddeeya sida uu ahaa nebigeenni Muxamed sallallahu calayhi wasallam. qodobka afaraad, muuji inaad muhiimad siinayso oo aad ixtiraamayso dadka kale markay kula sheekaysanayaan. ina rumayso haddii aadan sidaa ahayn oo aadan ixtiraamaynin qofka, muhiimadna aadan siinayn, wuxuu dareemayaa inaad qiimihiisa yaraysanayso. arrintaasina waa mushkilad aad u weyn. haddaba noqo qof furfuran, degan oo xasiloon markuu dadka la sheekaysanayo, mar qosla, mar dhoolla caddeeya, mar qofka la kaftama. qofkaasi wuxuu dareemayaa in ixtiraam weyn agtaada uu ku leeyahay. qodobka shanaad, haddii midkood ku weydiiyo su'aal, jawaabta u dheeree. qaabab kala duwan uga dhig jawaabta haddii ay suurtagal tahay. qofku markaa wuxuu dareemayaa deganaan iyo inaad danaynayso, wuxuuna aad ugu faraxsanaan doonaa inuu kula fariisto. sidaa darteed, haddii aad dareento qofku inuu u baahan yahay faahfaahin, jawaabta u faahfaahi. sidoo kale haddaad dareento inuu degdegsan yahay, jawaabta u soo gaabi. haddaba sidaas sameey si aad u noqoto qof la jecel yahay. qodobka lixaad, haddii aad qofka wax ka dalbanayso, uga dalbo qaab dhimrin leh. tusaale, waxaad dhahdaa walaal ma kaa dalban karaa, ama waxaad dhahdaa walaal ma ii suurtagala inaan kaa dalbado
midaasi waxay aad uga wanaagsan tahay inaad soo saarto amarro qallalan laga qaawiyey oo laga dhartiray dharkii ixtiraamka. qodobka 7 dheh ereyga mahadsanid mar waliba. waxaa aad u qurux badan inaad mahadcelintaada raaciso sababta. tusaale, haddii midkood kaa gacan siiyo oo uu kula qaado boorsooyinkaaga, waxaad ku tiraahdaa walaal waad ku mahadsan tahay maadaama aad boorsooyinka ila qaaday, waana arrin aad u qurux badan oo aad ii samaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. sidaasi oo kale sameey mar waliba. qodobka 8 noqo mid dhadhansada hadallada dadka, gaar ahaan mararka la doodayo. sida iska caadiga ahba dadku ma jecla inaad hadalka ka jarto marka ay kula hadlayaan. haddii arrintaasi lagu dhibaato geliyo oo aad u baahato in hadalka aad jarto, waxaad isticmaashaa akhlaaqdaada tan ugu wanaagsan uguna sarraysa oo ah inaad tiraahdo oo kale. tusaale, walaal waan ka xumahay inaan ku ciriiriyo oon hadalka kaa jaro, laakiin waxaan rabaa inaan sidaasi oo kale sameey. waad fahantay soo maaha? qodobka 9 marka aad hadalkaaga ka dhammaato, weydii qofka kula jooga ra'yigiisa shakhsiyadeed. arrintaani oo kale waxay ku saabsan tahay marka qof aad shay ka tashanayseen. haddii aad weydiiso qofka ra'yigiisa shakhsiyadeed, wuxuu dareemi doonaa in ra'yigiisa adiga uu muhiim kuu yahay. tusaale, haddii aad kala hadlayso qof inaad iibsato gaari cusub, weydii ra'yigiisa arrintaasi ku saabsan oo waxaad ku dhahdaa ka waran maxaad ka aaminsan tahay arrintan. ama marka aad wada hadlaysaan, waxaad dhihi kartaa ka waran arrintani maxaa kaaga baxay, maxaad is leedahay bal adigu. sidaasi oo kale samee. qodobka 10 si aad u wanaagsan u gacan qaad dadka. waxaan ka wadaa musaafaxada ama markaad qofka gacan qaadaysid oo aad salaamaysid. ha adkayn gacantaada markaad qofka salaamaysid ama aad gacan qaadaysid, si uusan u dareemin inaad weerar ku tahay. hana dhifsan oo ha la bixin gacantaada si degdeg ah, balse qofka u gacan qaad si deggan oo aan cadaadis lahayn ilaa uu qofka ku salaamay ama ku gacan qaaday gacantiisa la baxo. adigu gacantaada ha la bixin, gaar ahaan xaaladda qofku isagu salaanta kugu bilaabay ama uu ku gacan qaaday. u kaadi marka aan ku leeyahay u gacan qaad si wanaagsan, waa ragga oo keliya iyo dadka maxaarimtaada ah. ha u malaynin inaan ka wado inay ku jiraan waxa la gacan qaadayo dumarka, maxaa yeelay qof aan kuu bannaanayn inaad gacan qaaddo waa dembi weyn. nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anigu dumarka ma gacan qaado. haddaba waxaan rajaynayaa inaad aad uga heshay qodobadan oo aad dhaqan gelin doonto, noqon doontana qof dadkoo dhan ay jecel yihiin. sidaasi ayaan kuu rajaynayaa aniguna. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.